dhammaanba dadka ku nool Talyaaniga ayaa loo sheegay inay guryahooda ku nagaadaan xilli uu si ba'an u faafaya caabuqa korona ee dadka badan ku laayay dalkaasi. Waqooyiga Talyaaniga ayaa bandowga markii hore lagu soo rogay, hase yeeshee maadaama ay sii badanayaan dadka u dhimanaya xanuunka, ayaa ra'iisul wasaare Giuseppe Conte waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin adag si wax looga qabto faafidda cudurkaasi. Dadweynaha ayaa laga mamnuucay inay isugu tagaan fagaarayaasha, halka goobaha waxbarashadana la xiray ilaa 3 bisha dambe. Waxaa sidoo kale hakad la geliyay dhammaanba ciyaaraha kala duwan ee dalkaasi. Kaliya dadka aan ka fursan karin inay dibadda u soo baxaan ayaa loo ogol yahay inay socdaalaan. Master Conte ayaa ku tilmaamay xanuunkan safmarka ah mid xilli mugdi ah u horseeday dalkaasi, balse waxa uu tilmaamay inay ka guuleysan doonaan. Socodka dadka ayaa la xakameeyey, waxaana loo ogol yahay kaliya dadka aan ka fursan karin dibadda inay u baxaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka Star.